ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dawlad goboleedka Hirshabeelle waxaana soo dhaweeyay madaxweynaha Hirshabeelle madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ee labada gole ee dawlad goboleedka Hirshabeelle iyo bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar soo dhaweyn kadib Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya ayaa dugsiga tababarka ciidanka booliska Hirshabeelle loogu talagalay iyo sidoo kale Asa Cali Qeyre iyo madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xarig ka jira xarunta baarlamaanka maaliyadda iyo aqalka madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabeelle gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu maanta oo dhagax dhigo xarun baarlamaan sidoo kale madaxweynaha ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen ayaa ra'iisul wasaaraha ku tilmaamay in hadalladiisa hadal aad loogu farxo u yahay kunnool dawlad goboleedka Hirshabeelle inaad maanta soo booqato inaad aragto xaalada ay ku sugan yihiin wixii u qabsoomay iyo wixii lala qabto ay u baahan yihiin inaad aragto aad ayaan ku faraxsanahay mudane ra'iisul wasaare ku soo dhawaabaan ku leenahay madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ay la leeyihiin xiriir wanaagsan isla markaana dawladda Soomaaliya uu codsi u diraayo run ahaantii waxaa sharaf noo ah inaad maanta noo timid aad noo dhagax dhigtay mashaariic saldhig u ah dowladnimada ta guud iyo ta hoose oo Hirshabeelle mashaariicdaas runtii wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka turjumayaan mudnaanta dowladdaadu siisay barnaamijka siyaasadda loo dhan yahay oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo barnaamijka maamul wanaagga ee wasaaradda maaliyadda inaan anigu qaybteena ka qaadano ayay ka turjumaysaa in labadaas wasaaradood maanta la dhagax dhigo oo priority aan siino. Waxa kaloon maanta dhagax dhignay oo noo dhagax dhigtay baarlamaanka Hirshabeelle oo runtii ah baarlamaanka ugu weyn oo maamul goboleedyada ay leeyihiin. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa u mahadceliyay bulshada ku soo dhaweysay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaa muhiim ah horta inaan ogaano waa maxay Jowhar, ama ha ahaato magaalo uu tareen ka dhex socon jiray iyadoona dunyada badankeed laga aqoonin, ama ha ahaato meeshii la dhihi jiray buundada ama Talyaaniga ugu yeeri jireen villa u khaasoo la yiraahdo Villa Bruza, ama ha ahaato magaaladii loo soo shaqo tegi jiray oo laga dhisay warshadii ugu horreysay sokorta oo lahayd beeraha iyo khayraadka ugu badan, meeshani waxay ahayd dadku marka ay Sacuudiga u dhoofaan oo janaalayaashii la dhihi jiray meeshii Xamar iyo Hargeysa iyo Kismaayo inta laga soo aado loo soo shaqo doontay ahayd. Kuwiina yaryaroon marka taariikhdaas ogeyn, waxaan rabaa inaad ogaataan Jowhar ayadaa weligeed dowlad ahayd, dowladda Jowhar ku nooleed ee Jowhar dowladdu kuma nooleyn. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, Jowhar.